gaarsan yahay, waa nin iska gaarsan ma ogta. Marka waxaan nasiib dara ah, waxaan nasiib dara ah ragga sidaa aniga iga leh, may maqlaysin ragga sidaa aniga iga leh. Jibuuti markaan is ag joognay kota kood aan ku wada qaylinay, aanba kushu kritik leegta, aanba aan dowladda aanba taliskaan caayo, aanba aan dhaleeleeyo, taylamu hali jirin. Ninku dese laakiin intuu ingiriiska ku noqdo anigii soo jabsanaya. Ninkaa waxaa la yidhaa waa basaas dowladda u shaqeeya, waa raggii wuxuu ku dhex jiray fadciyo bukaaco inay ingiriiska ugu tagaan oo soo khaarijiyaan ay rabeen, ee nasiib darro ay dhici kari weyday ayuu ku dhex jiray ninkaa. Hey, waxaa la yidhaahaa Cabwaan Siciid Jerome, waa nin buuran oo reer Jibuutiya oo ciyaaleera oo basaasa oo Nagiib Cabdalla Kaamil u shaqeeya, iskadaa Ismaaciil iyo Qadraxay Nagiib u shaqeeya. Markaa bilaa cayd buu noqday, bilaa ma garanayo job shoulderada ahay baa la tagaa, ingiriiska oo la shaqo tagaa. Anu dal baan isaynaa, tolkay baan isaynaa, ismaayno. Isagu waa nin ciidagalaha asalkiisu, ciidagalahana nasiib dara dayna Cali Waraabaa ka dhasho. Wiina Cali Waraabe waa ninkii Ismaaciil Cumar Gele ka yidhi Faisal Cali Waraabe, waa ninkii ka yidhi war jalciisayna layni waranay jeelka iska hagaajiya maogta. Marka haddee ninkan maadarkii ninkaa Alla iska ilaaliyo, waa nin Abwaan iska dhigaa, wuxuu isku soo tataswiiraa Cabdinuur Alaale, wuxuu isku soo tataswiiraa ina Furshaad, waana basaas, waa basaas, waana ciyaaleer. Ana ciyaaleer waan u digayaa ninkaa. Jerome Siciid baa la yidhaahaa, waa taliskuu shaqeeya. Marka anigu wuxuu haystaa malaha ciyaal yaryaro deleer jajabsado kula dee aniga nin maad aragtay oo uu soo qaato Facebookiisa u taagay war, waa maxay baan ka yidhi, waa tiyaan maxaa dhacay ma aniga maxaa magaceega ma anagaaba isgaraynaba inuu igu soo caan buxuu rabaaye. Dee waa kaas waxaan ka yidhi, dee aniga dee nasiib dara Jibuuti lama hadlayne. Intaad leer tagtay, intaad ingiriiska ku noqotaana Soomaaliland aan imid baad dee hanjabaadaa bilaabaysaa. Markaa ninkaa oo kale waa inaa la iska ilaaliyaa. Nooc badan oo taliska u shaqeeya jiro oo qabiil walba ah, waa inaa la iska ilaaliyaa. Taliskan maanta mar shanaad meeshaydi waan ku soo noqonayaa. Eele Sanke Mondaa baan soo sharaxayaa dhalinyartan dee ka fikiraya. Waa markuu hadda ubadkiisii iyo ubadku adeerka uhaa taajiriin ka dhigay, in secretaire de primatire uu ka dhigay, in uu ka dhigay kuwii habliisa qabay wasiiruu ka dhigay. Markaa waa waddan uu isagu iska samaystay, hay waddan uu Ismaaciil iska samaystay weeyaan, uu xaday uu ka dhergay. Hadda nasiib darro, haddana qofka waxaa dhergiyay Ilaahay iyo qabriga, camuuda qabriga unbaa dhergiis. Ismaaciil maantana dad badan buu intuu soo dirtay uu ku leeyahay dadka ka cabsiya, war Ismaaciil de horta kulley haddii Ilaahay uu annaga sabab noo kaa dhigo, Ismaaciilow hadduu sabab Ilaahay waa calalla hadday dhacdo weeyaan, hadduu Ilaahay annaka adiga sabab nooga kaa dhigay inaanu dhimanno, dee waa Ilaahay baa qoray oo saacaddeedii baa gaadhay. Dee saacaddeedii way ku gaari lahayd anakoo sariir nuur way iska hurda oo ubadkeegu is ag joogaan ayaan turuturoon kari lahaa oon sariirta ku dhiman lahaa. Yaa marka anigoo de xaqa ku dhintaaba ii dhaamaba horta tutut fason maanta waxaan ka cabsoonaynaa. Ugaaska ma dili karaye, ugaaska Ismaaciil ma dili karaye, ugaaska isagaaba wax ka bixiya waa dowladda Jibuuti oo wax siisa, waa isaga ka mid a. Ugaasku ma dili karayo, hadduuna dilana ya horta Ilaahay baa dee inaan loo shirig yeelin. Ugaaska Ismaaciil Ilaahay ma Ilaahay baa wax dila, hadduu Macal Ismaaciil uu sumeeyo oo saacaddiisu ay gaarin, ugaasku dee ma dhimanayo. Ugaaska waan wada taageersannahay, xaqiiqadu nala arkay, waa inaan yar sideenu u fikirayaa. Hay marka odaga tuuga maaha ugaasku. Haddii aniga reer Jibuuti ahaan ka sokow, reer Jibuuti ahaan ka sokow, aniga ninkan boqor yaa waa ugaaste Xasan, waa ugaaska yar dee, waa ugaaskan ugaaskaaba ani boqora. Kabacdi ugaaska markaan amarkiisa qaata ayaan Ismaaciil qaadan karaa dee aabo. Haddaan ciisanimada ku aftirsado, war horta Ciise wuu isdili doonaa run mise been? Qabiilada kale maaha, waxaan aanu la hadlay Ciise uu isdili doonaa, uu isbaran doonaa, dagaalaha ka dhex dhici doona, uuna arki doonaa waxa maad aragtay, wuuna arki doonaa, isaguba isbaran doonaa Ciise. Waayo
إسماعيل عمر قال وح كقايس المجرو إساقيا أفر نينو تولكيو إسكو لف يهين مركو تاجر كدقي عادقان أو كادا دعيو ودن ديموكراسيا كنو لاي ديموكراسي قوامحي داد كان بدا كي إسماعيل ودا تاقير سن والله إنين تاقير سنين إنين كو تاقير سنين جعيل أي إسماعيل وقباني واللعك ومشاردة قو إبسلين داد أوبد كوغ إيجيا حدانا داد كايو كري وحنو سمينا يا ما دركتي دليل أو وحن سلي وبل آدم أو د وعادي بس لكن يكيو هدنا إسماعيل كعبسوني عادي يو إسماعيل إسلي إسكاك قبو هوب إسكاك قبان يسملي هذا الإسكاك قبان ليه وحق إسكاك قبان ليه يا عادي بادل كوسي راعيا بادل ويلين هذا بادل كود حجر وأنا أقول شخصي كارانا أو قبرك كل جي بانقليا أو إسماعيل يتلسكي سواء نسكن عليه هو يدي بان نسكن عليه هو يدي سعد محمود حاجي عبسيان نسكن عليه يولا له هذا الصومال لان جوجا عيا أنا قدوني هنا أم برجو إسران وعن كيري حدي عاد إسماعيل تاجري سيما كيري ما تاج ما حد تاجري ويدين سياد برا سياد برا قود وينا تولكين مركل اللين واي تولكين ما ما علشان تولكين بعد ودن بالذين ودكين وانا ما حاب اسمع ما نقف في ديسي لسي مرك عدان عيسى نايبا نري عدان ما يساقان ما نقف في ديسي لسي اي وحان كو اللو بتا او كو قبو بي يساقيان سومان لان دقو يمدي يقرب قلبا كو قبو بي والله وايا عدان عدان مودي ما انت اني عيسو مرك عيسى للاين يساق ويسكا مسامبا نرجري مثل لكن يساق بدن بانا تاغيرسن قد قرسي بدن بانا تاغيرسن سيدا اي نو تاغيرسين اي قبيل والبل ريجي بتالي اي نو تاغيرسين اون با قبيل كاولا اي نو تاغيرسن ان اي ليهين اسماعيل نتاغيرسن واتاويا ديفيزي بوغ ميو غنيه ما ميت بايني شاقي ميت بايني شاقي ما انتا ودن كاد جبوتي قبيلة ذا كلاي وحي كوشي كيان حدو عيسى كعينا نكا محانك يعني محانك محانو كعينا بيكولين مركا عيسو حداد دي أد إسماعيل أد قبيلة هان أن إسكيقا عالين كرين قبيل كلو أم با إساق أم با سمرون أم با عرب أم با دي عفر أورنا تاغيري سمجستو والله أنا كون بين السوغي يانو نينا أكعنو وين راعي لهاي نابو والله واروته والله وما تقول إسماعيل لقى سوق له وقبيلة هن استجو طول الجنرال طول الكولونيل دي فوكس أرمي سكرتير أرمي وياك وماسن لعكت دقالي وتك حاجة كسوق لي سوى استجو وماسن ما هي هدي مكان لها أنا أرونا ما حقيقة قبيلة ده جوج بالوين أدو ما جوج ست قبيلة ده مركز واحد والبطل خودي بس معنا وحبه هينو قبيل وحكور رواد إيقال هذا هي قبيل كجوجي عادقي وحي يقول أي قبيل إيه مالي والبا قبيل يقول دلينا وحاد إيقال هذا هي قبيلة جوجي مركا عيا أولا معنا أولا مسعلم بلغيسيا دي سلو موضا لغفيق مركا أنو وحان تاقنا هي وحان تاقنا إسماعيل وحكا قبيلة دي سنة مجرو وحكا قاين سنة مجرو وحكا توك سنة مجرو وحكا دقراي سنة مجرو وانيكي أباها يسمي يعني أباها يسلبان عولدنيكي يسمي ويان أي مين اللي لو بيا تايا عالم كوردنا إلا مقلان أباهي بسمي وعن ما انت رير كرير ابتيالة دي هوي دي ولا ليه نان وحن أقصنا هاي كي سمي يا أباهي بي سعم كوتمان وانا سيب درو ويرا هاللعقا كسين انا مجرتو وحكستن وان كاقولنا دي وامر كو اسماعيل دينتو دي وحقا تقشين انا ما ها ولا انا والد بايتين انكو حقا شعب كجيبوتي كقلي دونتين يان قرالاي اي مركاو وضع عن حقا ديو حلال كون حلالة كون لهيدين بعد حرام كون تين ما وواحد ده حق عادي إلهي يا شعب كجيبوتي يا يعني حكومة دولة مركو إسماعيل كتجي يتلاش كان عادي ده كهيو جيبوتي وان بوت كي سو جور دوتين ويساقين هذا يمد دوتين أم بما تي لا أم بما تي نو تاجي تي عدد يقرب قلي ويدين أو إيجا ترادن إسماعيل بنجر نكي أباه سمية راعي ما ده وين أو تلا راع مدت سنة لكن أنا إلهي واحد كي وينا بنا إشتا أو إتاجر سن أو إجرب جوجا أو أفرت كسعادة دي إلهية أي أصدر وح السماني وح الدبع كل سماني وح وجوجا دان دتنا آخرهم بالجوجا دي ما معكلا أنت أي نفط أنت يرى أنا آخر الجنة ده قال يوح يجي يكتون روح ده دي أنت جركك على بحان كبعد ولا يقصوا علينا ما ينعدي من بالمودي
weligaaba dad dil aakhiray kugu sugayaan intii aad dishay, weligaaba dad dhac hadday ifka kaaga jira waayaan aakhiray kugu sugayaan, weligaaba dad been u sheeg haddaad beenta ay kaaga qaban waayaan aakhiray kugu sugayaan. Ismaaciilow, hay markaa way noo taalaa. Ogow waxaad anaka nagu samaysay, haddii adi ilaahay uu kaaga jiri waayo ifka, ubadkaagu ka jaray, ubadkaaga hadduu ka jiri waayo, ubadka aad awoogo tahay ayuu ka jari. Wallaahi hadduu ka jiri waayo. Aare Saleemaan cawleed, aare Eeron, war tobanta fiirtaada, tobanta fiirtaada ah ayaa laga jari doonaa. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Suurat Alkaaf waad aragtay? Ay, ina markuu nebi Muuse la baraya uu nebiga kale la socday uu leeyahy, war meesha lacagta lagu qariyey ee aad dib u dhisay sida aan jajabinay, dadkan qaabili waayey ee haddana aan wax ka aad wax u dhisay sida waa maxay uu ka yidhi? Inanka yar lacag uu aabihiiyo saalixa lacag uga tegay xagan yidhi. Waxaad adigu galabsatay toban tafiirtaada wax u tari, hadday wanaag tahayna way u tari, hadday xumaanto iyoka adi lagaa jiri waayna iyoka lagaa jiri. Annaga noo soo dir ciidamada ku basaaska kaamaba dheeriba gacaladaaba la jooga. Isaaqan ma soddon sano aad aqoontooda Soomaaliland aqoontooda lugta Ismaaciil bahay, wax nasiib daraa igahay. Ismaaciil soddon sanuu kasoo horjeeday aqoonsiga Soomaaliland, uu Soomaaliya Soomaaliya ka shaqayn jiray, Soomaaliya nabaddeeda ka shaqayn jiray. Ma diidsani oo Soomaalidaabu dad walaalahayo ina aqoonsigooga laga sheekaysto, ma diidsani se, laakiin aqalka kugu nabi aqalka kugu dhejisan baa horta laga bilaabaa. Idka kugu dhejisan ka kusii dhejisan yaan caawina oo kan igu dhejisan baan iloobi. Diinna maah, insaaninima maah. Maantana wuxuu doona xuduudadu wuxuu u furay si uu la heshiiyo, waayo meel uu baxsadu garanayn. Laakiin boomale wuxuu oran jiray you can fool one person, maxaale maalin qof waad waali kartaa buu yidhi, se laakiin ma maalin kastaad been iyo waali noo sheegi karaysaa? No, you cannot fool all the people all the time. Haysti maxaa aadiya marka annaga basaasadaada noo soo diraysid salaada subax markaan ka baxna naga daa Nagiib Cabdallow. Ay Ismaaciil Cumar gelle waxaan oo dhan waad si taliska basque c'est une famille qui se sont enrichis sur le dos du peuple djiboutien. Ils se sont enrichis sur le dos du peuple djiboutien. Dabarka ree Djibouti ayay ku taajireen, je vous assure les gars. Marka maanta allahumma salli ala muhammad, waxaad ka fikirtiin ree Djibouti oo qabiilka ugu weyn ee maanta Djibouti degan war qabiil qabiil laa baan u soo, qabiilka ugu weyn ee maanta Djibouti degan waa Ciise. Ilaa Ciise ay ku kacayaan taliska ay ay ku kacayn qabiilada kale waxaa lagu jabsadaa oo habeen walba loogu jabsadaa, waa dhulkan mayni kaalaa loogu jabsadaa. War waa nala leedihin Isaaq, way nala leeyihin Gadagurs, way nala leeyihin Cafar, way nala leeyihin Carab, way nala leeyihin Tumaal, way nala leeyihin cid kaste way nala leeyihin, oo qabiil kastoo ree Jibuuti oo Jibuuti ku dhashay way nala leeyihin. Se laakiin anaku haddaan kici weyno oon hor kici weyno dadkan cid u kacaysa male. Hay sidaan baa naloo saari. Maantana magaalada waxaa la mariyay ugaaska la dilay. Ugaaska Ilaahay maahay, ugaaska Ilaahay maahay, cid kaloo dili karta ugaaska inayna jirin. Wallah ma jirayso, Ilaahay un baa wax dila. Hadday saacaddiisi ugaaska gaadho dhiman, waa sidaana baa aaminsanah. Hadday saacaddii ugaaska gaarina Ismaaciil ha u soo diro, Maxamed Jaamaca u soo diro, Xasan Siciid ha u soo diro, la garde républicaine oo dhan ha u soo diro, adhinto ma dhimanayo hadduu Ilaahay u qorin. Qasab baa dhimashadu, markuu Ismaaciil rabaa, markuu Ilaahay raba ma cuno maba dhergeyo. Fikirkii dadku ugu yimid, maalkii dadku ugu yimid, haddii qofka maanta Jibuuti uu ka soo horjeestay ugu yar waa koronto iyo biyo waxaa laga goynaya, koronto iyo biyo. Qofkuna koronto iyo biyo haddii Jibuuti laga goyno kuma noolaan karo. Jabhanna ma noqon karayno, fulay baanu noqonay. Dagaalna manu karari karayno fulay, oo hub aanu qaadano cid aanu dilno maah. Muhiimaddu dilmo maah, muhiimaddu waa inaad hadashid un. Hadalkaa maanta iyaka irbadwa qori u ah, waa isagaa naga warwar badan, isagaa la ilaaliya habeen iyo dharaar. Ismaaciil ka ilaaliya, ayuu iska ilaaliya, ana ayaana ilaaliya, Ilaahay baana ilaaliya. Ka isaga ilaaliye bini-aadanka insaanka ee isaga ilaaliyu iska sii ilaaliya. Wallaahi waayo waa nin wax geysta, uu is og yahay aabo, uu is og yahay.
if يا أخرين نجس سامح معناك أي والسلام عليكم مركب بساس نكا أبوان سعيد جرو وأني نساق وأني عيد قلا وبساس كنجيب أبتنمو كسو قلا يا يود وأكاسو أبتيو وأنا سومال لاند بنجوغا عيد قلا هي تركيا تكدلت النسيب دروينات بساس إسماعيل وتايد إن على ورا موغا أحمد موغين موغين محمد موغين موغين عيد قلا ريال قيسد دانت كلن موغا أنا أوكي تصويرها هو بساس بانو ريا نكاية أم بان نغا قط أم بدن نغا داية أنا حتى دي بحنا لير بان ودي فرديسان جنة ما دي غور جوي دي إسماعيل إسك دارو أنا رومبو بان هاي با دي غور لهيد مركاني ساك فرديني رومبو بان هاي با دي غور لهيد وحا دي غور لهيد إمي كان كدلي مركا أسو مومولا جو بوفي ديبلوية ما فوكس دي موساو وحا نها دي برن لهيد مش لكن نفسي درا مركا ديراتاد اني جاي سو جبسنيسا شنت الصبح ما دونيسا ما دركت تاور بريدج يو يو ايست لندن يو ويست لندن ما كرهو حد ديتي ان اني ما دركت اي سو جبت حتى دي ان جبس لبدي نوبا اسكو عفدان ما حا جبوت يغو هان جبي وي ما حا دعاي دي ما حا كانيمك مركا وا سدا اوكسند وا عراي اي بوخدون واخ كلي ما والله وان عناقسناي والله والله وحنا قصناي عرايق بوحدة يا والله بالله مركا مانتا ريجبو تواميد وانقرانا يا سلاكين حدنا قبيل كان عيسى يا اوغبادن يعني نري وما جوريتي ماشا كاا حدي قبيل كا وكيعو وايان او ايلا دقالتمي وايان قبيلة دا كالوحانا لغا اراندونا ورنكو محادس لوالوالشين قبيلة هان با لوجبسن اتاقو سياني تا بوغي والله بالله و تلس اسكوتري او و تلس قبيالات يا كوكو شقينيا سي اي ربان اني نيكا كو اي حكومان اي ربان اني قبيل اي كو شقين او يراها سان بي ديموكرات و بي ديموكراسي اي اي والله عظيم بكو شقين ما عيال كيرير ما ماسك ان اسلا سو كورني اي قربها كو سو كوري aya inta jibuuti ku soo noqdaan ay talisku wax ka dhigan bay ku sheegmay taliska wax ka dhiga si aniga aan isla soo kornin kaayir aan ila waan macalaashan tal de tolkaaba haye meesho sidaa way kaaga dhigeen adig eg uqdad bay ku sii gelinayaan c'est pour que ça éclate entre vous mais de si tu veux que ça éclate entre nous ça va éclater le perdant c'est toi de toi qui s'est enrichi sur le dos des djiboutiens tu seras le premier perdant tu sais pourquoi parce que non seulement tu perdras tout ce que tu as tout ce que tu as pu voler mais aussi tu perdras akhira dadin wadway mais alors qu'est-ce que j'ai à perdre de toute façon j'ai rien tu es en train de me pourrir la vie tous les jours 24 heures tu es en train de me menacer madrak tay salaire kan kagoin bihan kagoin akal kan kasari bila lacag ba kaadi gaaja ku gudili maalin walba adigu jabsata mais kam maanta haday dagaal ka dhacdo والله ما انت هدي دقال كدع دو كا اوغو رأي دمان ايا وا عادي كا عادي واح بدن حادي اي ولين لب حسن كرلا هدي اسماعيل لعاق وحكو ترسو دال يرنمي كوكو سو عليد حوك بي كو سين لهيد اي عافمات كو كامل كو دا سين لهيد دمشي كا قبل لهيد وحبنا كو ما ترسو عيال كاي نوار درسكيسي تول كان نوار درسكيسي ايمان لاي هو ايمان لاي هو مرود دنگن كبع وانو شاگن نانكو dadka maanta aniga aabahay muusaxan jirin ee salaamtay saaq markii la leen jiray Soomaaliland muhabeenii dadan muusaxanin u duceenay gacaladi maanta anakiyo aabahay oo talishkan u dilay iyo tolkayo dhabarka lagu hayay yey abtiyaaladay si fiican u seexdaane ma haqdara mo han dictate aabo wassalamu alaykum aray haysa caro